munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu daafurayay shir weynaha caafimaadka mideysan ee dalka oo markii ugu horeysay lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shir weynaha waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dowladaha waxbarashada, bahda jaamacadaha dalka, cilmi-baarayaal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana shir weynaha si wadajir ah u soo qaban qaabiyay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo jaamacadda Abraar. Ugu horreyntii gudoomiyaha jaamacadda Abraar Dr. Axmed Cabdiqaadir ayaa sharaxay shir weynaha caafimaadka mideysan ee dalka oo ay qayb ka yihiin qabanqaabadiisa. One Health-ga markii la soo qaato, One Health-ga caafimaad mideysan oo loola jeedo wasaaradihii kala shaqeyn jiray inay isla shaqeeyaan oo mideyn laga wada shaqeeyo. Waagii hore dadka waxay ka wada hadlayeen before, laakiin anaga waxaan dhahnaa One Health-ga wuxuu yimaaday markuu Nabi Aadanbo wiilkii Qaabiil iyo Haabiil markii ka dhacday fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawaata akhii. Taasaa waxay ka tarjumaysaa inay meedkan la duugo waxaa ka dhalanaysa inay deegaankana la ilaaliyo, xoolihiina la ilaaliyo, dadkiina la ilaaliyo. Gudoomiyaasha jaamacadaha dalka oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku bogaadiyay jaamacadda Abraar iyo wasaaradda xanaanada xoolaha shir weynahan oo muhiim u ah bahda waxbarashada ee dalka. Waxaan runtii aad u garabsaadanahay haddaan nahay jaamacadaha dalka ka ogol inaan aad u garabistaagno dadaalka ay muujiyeen, hawsha ay qabteen jaamacadda Abraar ay u istaageen waqtigii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan barnaamijka caafimaadka mideysan. Wasiirka dowladaha waxbarashada ee dalka ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dhaqan gelin doonaan qodobada ka soo baxa shir weynahan. Annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada waxaan insha allahu tacaala soo dhoweynaynaa talooyinka aad ka soo saartaan cilmi baaristan, isla markaasna waxaan ku dari doonaa talooyinka aan siino tacliinta sare ama bahda jaamacadaha. Wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Maxamed Soomaali oo munaasabadda ka hadlay waxa uu shinka wasaarad ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo xoojin lahaa barnaamijka caafimaadka mideysan ee dalka. Jaamacadda Abraar oo inta yaroo aan wasaaradda joogay aan arkay sida ay noola shaqaynaysay, programkan ay iskaga xil saartay in la helo caafimaad mideysan oo isku xiran. Meeshaan saddexda dami aad joogtaan waxaa ka soo bixi doono qoraallo iyo cilmi baarisyo fara badan. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan si gaar oo dhow aan ula socono oo aan idinkala shaqayn doono dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha bahdeeda oo dhan. Gabagabadiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo munaasabadda furay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay shir weynahan oo la filayo in uu sii socdo labada maalmood ee soo socota. Dalkan dhismihiisa, dib u soo kabashadiisa, mowqifka uu caalamka ku lahaa saxda ahay inuu soo istaago aqoonay ku xiran tahay. Aqoontuna yaan inaga noqonin keliya midda muxuu ahaay materialka oo laba lagu daray waa saddex arday. Hadda masalan barnaamijkan muhiimaddiisa ugu weyn waa wacyigelin soomaa. Ninkaa miskiinka ah ee caloosha xoolaha webiga qarkiisa la fadhiyay ee ku dhaqayay webigana wasaqoobi kara ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la tusiyo. Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.